shirgudoonka sharafta leh ee kulanka wadajirka ah xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waxa aan rajaynayaa ama ka codsanayaa shirgudoonka sharafta leh inay ii ogolaadaan inaan hortiina ka soo jeediyo ku noqoshada miisaaniyadda sanadeedka 2023 oo idin hor yaalla mudane guddoomiye mudanayaal iyo marweyn kasakow sharciga maaraynta miisaaniyadda sharci nambar 17 qodobkiisa 23aad faqadiisa koowaad oo siinaysa wasiirka maaliyadda awoodda ku noqoshada miisaaniyadda waxaa jira sidoo kale sababo kale oo qasbaya in miisaaniyadda 2023 lagu noqdo sida la socotaan miisaaniyadda qaranku waxay saldhig u tahay heshiiska geedi socodka deyn cafinta ee dalkeenna ku soo jiray muddo fara badan heshiiskaas oo aynu kula jirno hay'adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF ayaa waxa uu leeyahay bartilmaameedyo iyo shuruudo joogto ah oo ay tahay in la ilaaliyo haddaba sida aad la socotaan miisaaniyaddii 2023 ee la ansixiyey dhammaadkii sannadii 2022 waxaa muuqata inaanay ahayn miisaaniyad dheelitiran oo macnaheedu yahay inuu jiray lacag lagu qiyaasay 72 milyan oo dheeri ah oo dakhligeedana aan meel la saarin inay ku jirtay marka la kala jaro wadarta dakhliga iyo deeqaha dibadda iyo wadarta kharashka miisaaniyadda waxaa kuu soo baxaya farq gaaraya 72 milyan waxaa intaa dheer waxaa sidoo kale jira bartilmaameedyo la xidhiira jaangooynta dakhliga gudaha oo aan laga hoos mari karin iyo jaangooyin dhanka kharashka ah oo iyana ay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo kadib qiimeyn dheer oo lagu sameeyey dhanka kharashka waxaa muuqatay in uu jiro iska horimaad miisaaniyadda 2023 iyo heshiiska inaga dhexeeya hay-adda IMF-ta ee lacagta adduunka oo u baahan in la xalliyo arrimaha noocaas ah ayaa runtii waajibinaya in miisaaniyadda idin hortaala lagu celiyo si laysu waafajiyo commitmentka iyo heshiisyada aynu dunida la galay iyo sidoo kale in kharashaadkeennu uu noqdo mid xaqiiqo ku salaysan oo ku salaysan dakhligeena soo geli kara guudmarkaa dheer kooban kadib waxaan rabaa inaan guudmar kooban idinka siiyo faahfaahinta miisaaniyadda iyo sida ay u eeg tahay ku noqoshada miisaaniyadda 2023 mudane guddoomiye mudanayaal iyo marwey dakhliga miisaaniyad sannadeed 2 milyan dakhliga gudaha wax isbeddel ah laguma samayn waa sidii hore loogu qiyaas balse waxaa jira isbeddel ku yimi deeqaha oo markii hore lagu qiyaasay qadar dhan 76.4 milyan halka imika ay tahay 625.7 milyan taasoo macnaheedu tahay inuu jiro hoos u dhig lagu sameeyey deeqaha dibadda oo ah 25.7 milyan taasoo macnaheedu tahay inuu jiro hoos u dhig lagu sameeyey deeqaha dibadda oo ah 41.7 milyan kharashka ku noqoshada miisaaniyad sannadeedka 2023 mudane guddoomiye mudanayaal iyo marweyn sida ka muuqata bugaagta idin hortaala ee miisaaniyadda wadarta ku noqoshada miisaaniyadda sannadka 2023 waxaa lagu qiyaasay qadar dhan 909 milyan
هلك كتلاقلك ميزانية ده لبده كوني سدح يا لباتن كوها سجال بقول تضبيه تدبات الملي دبي لح مليون وحاصل ودك يقدر دن لحية سدات دبي لح مليون وودك أنت بقول كيبا تضبا ميزانية دقوت هوسودي قاسو كلا ميزانية دخلش كتشوكت ده الدولة ده أو حاصل ودك يقدر دن تضبيه لاتن مليون سد عن هري وتلمامي halka mashariicda la dhimay 4.7 milyan kun noqoshada miisaaniyadda ayaa u qaybsan qaybo kala gidisan sida miisaaniyadda kharashaadka joogtada ah ee dawladda iyo miisaaniyadda mashariicda oo kala ah 4.39 milyan iyo 4.51 milyan miisaaniyadda guud كنا قشنا ميزانية السنة كا لابد أكون يسد حيل لباتن كا أيها آه سجال بقول يسجال مليون تاس أو أي تهاي أفر بقول يسد يكنتن 0.9 أما دبع سجال مليون وأود جنتا بقول كيبا أفر تاني يسجال دبع سجال ميزانية تشوكتة ده هلك أفر بقول كنتن يو شن دبع هل مليون وأود جنتا بقول كيف كنت ندبي حل لوك من دي خرشات كا مشاريع ذا هاي لها أدي جمامل كا وحاكو تشيرا هولها لغم مارمان كا لوكو تلقى لي سعودسين تا هاي لها مامل كا دولة ده ميزانية ده خرش كا تشوكتا ده لوك من دي وحاو نقونا يا قدر دان بقول صدحي سديتن ندبي حل مليون halka mashariicda loo qoondeeyay 4.9 milyan sida darteed wadarta adeega maamulka miisaaniyadda guud ee hay'adaha dawladda ayaa ah 329 milyan halka mashariicda guudna uu noqonayo 4.32 hay'adaha adeega amniga iyo difaaca adeega amniga iyo difaaca ayaa loo qoondeeyay miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan 4.97 milyan halka dhanka miisaaniyadda mashariicda loo qoondeeyay 0.1 milyan sidaa daraadeed miisaaniyadda guud ee hay'adaha amniga iyo difaaca ayaa ah 4.98 milyan taasoo ka ah miisaaniyadda guud 22.5% hay'adaha adeega dhaqaalaha adeega dhaqaalaha ayaa loo qoondeeyay miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan 24.9 milyan halka miisaaniyadda mashariicda looga qoondeeyay 99.6 milyan sidaa daraadeed wadarta miisaaniyadda loo qoondeeyay hay'adaha adeega dhaqaalaha ayaa ah 4.2 milyan taasoo u dhiganta miisaaniyadda guud 15.6% hay'adaha adeega bulshada adeega bulshada ayaa waxaa loo qoondeeyay miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan 2.2 milyan halka miisaaniyadda mashariicda looga qoondeeyay qadar dhan 2.9 milyan sorry aan ku noqdo 2.9 milyan sidaa daraadeed wadarta miisaaniyadda loo qoondeeyay hay'adaha adeega arrimaha bulshada ayaa ah 2.48 milyan oo u dhiganta 26.6% miisaaniyadda guud mudanayaal iyo marwooyin sida aad la socotaan diyaarinta miisaaniyadda iyo ku naqashadeeduba waxa ay ka mid yihiin bartilmaameedyada muddeysan ee geediga dayn cafiska kaasoo hadda meel maraya gabagaba ah sidaa daraaddeed aniga oo ka faa'iidaysanaya fursadda kulanka wadajirka ah ee labada gole waxa aan golaha sharafta leh ka codsanayaa in gacan buuxdana lagu siiyo si dhowla nalogala shaqeeyo sidii loo xaqiijin lahaa bartilmaameedka iyo yoolka qaran ee muddada badan tacabka la soo gelinayay.
waxaanu haysanaa bilo kooban si loo xaqiijiyo hadafka weyn. Runtiina waxaan aaminsanahay haddii aynu gacmaha isugu geyno oo aynu isugu tagno in la xaqiijin karo si dalkeennu uu uga baxo daynta culayska badan ee inagu hortaagan, in aynu fursad u helno inaynu ka faa'iidaysanno mucaawimooyinka iyo maxaanku yidhaahdaa maaliyadaha caalamiga ah si aynu u horumarino kaabayaasheena dhaqaalaha iyo kuwa bulshada intaba. Arrimaha ugu waaweyn ee ina hor yaalla ee golayaasha runtii ku xidhan waxaa ugu horeeya ku noqoshada miisaaniyadda ee hadda idin hortaalla, oo ay ahayd in bishii Juun ee lasoo dhaafay la meel mariyo, hase yeeshee sababo jiray darteed oo xajkii iyo arrimo noocaasa la xidhiidha dib u dhacday. Marka innagoo runtii ka duulayna bartilmaameedka muddaysan ee laynagu qiimeynayo, waxaan golaha ka codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan ee suuragalka ah looga baaraandego loona meel mariyo. Waxaa kaloo iyana ina hor yaalla oo maanta codsanaynaa in la qaybiyo sharciga hantidhowrka qaranka oo isna ka mid a bartilmaameedyada waaweyn ee ina hor yaalla, oo muddada la rabay in lagu meel mariyo ay gebagabo ku dhowdahay 28-ka bishana ay tahay marka ugu dambaysa ee laynaga rabay inaynu gaadhno. Marka howlaha sidaa u culculus oo runtii aynaan waqtina haysan howlo qaranna ahbaa ina hor yaalla, waxaa isna iman doona oo halkan la rabaa inuu maro sharciga cashuurta dakhliga ama tax revenue bill-ka oo isna gebagabo ku dhow golaha iman doona oo arrimaha bartilmaameedyada waaweyn ku jira ee laynaga rabo. Runtiina intoodabana aasaas u ah dibhabaynta iyo maaliyadda iyo arrimaha dhaqaalaha. Marka anoon ku dheeraan ahayn golaha sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in arrimaha loo dhig yeesho indha qaranna lagu eego sidii loo fardaamin lahaa loona fududayn lahaana gacan buuxdana lagu siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.